gudoomiyaha ururka haweenka gobolka shabeellaha hoose marwo warde ismaaciil axmed iyo isuduwaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka degmadan marka marwo faaduma cabdi jeele ayaa booqday qoysas naafo ah oo ku nool degmadan marka iyagoona baaq u jeediyey wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed anigoo magacayga warde ismaaciil axmed ahna gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka shabeellaha hoose ahna kusimaha koowaad waxaan ku suganahay waaxda guuljaan waxaa dhabteeda saaran xaliimo sidoo caali ahna gabar agoon ah 8 jir ah xaaladeeda maanta waa ujeedin safarkan booqashada waxaa igu wehelinayo walaalaheegii ugu soo horeyso gudoomiyadda habeenka degmada markaa nuurto ku soo xigto walaasheedii isuduwaha wasaaradda habeenka arrimaha qoyska faadumo alxamdulilah rabbilcaalamiin socdaalkeenu wuxuu ahaa maanta aan ku imaanay guulijaan waxaan la kulannay curyaamo habeeno dhibaateysan naafo yacni dhibaatadooda maaha mid hadda aan qeexi karo ama aan ka hadli karo waxaan ka codsanaynaa madaxda gobolka degmada hay-adaha samafalka in dadkan gargaar degdeg ah loo sameeyo maanta waxaan booqasho ku aaday xaafadda guuljaan booqashadaas oo ay igu wehelayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada markii aan arkay dhibaatooyin badan oo haysto bulshada saddexdeeda qaybba ugu nugul sida haweenka guryaanada iyo iyaalka yaryar markii aan arkay dhibaatadaasi oo wax badan aan u qorab galay warbixin badan iyo reboor badan aan ka qoray jawaabun ilaa ahad oo saxan aan micnaha aan lahay saas darteed ayaa gabdhaha kusoo kaashaday ayaan halkaa isugu yimay si aan u wada aragno dhibaatada jirto iyo wacyiga jiro dadka curyaanada jooga degmada marko tiro ahaan waxay gaarayaan ilaa 700 oo qof ay gaarayaan riboorkeeda iyo warbixinadeena wasaaradda koonfur galbeed mar hore waan u diray wax jawaab oo saxan ilaa haddana kama aan helin marka mar walbana qofkii oo fiildiga jooga cabashada iyo dhibaatada ku dhaceysa mar walba alay iisoo cabanayaan waxbay iisoo sheegayaan curyaanadii waxay u baahan yihiin qalab waxay u baahan yihiin caawinaad waxay u baahan yihiin xaq dhaqaale in laga kaalmeeyo dad waxaa jira oo guryaha iska fafadhiyo oo la dhaqaa karo niid in la dilo aysan ahayn oo sida makiinada ay ku socdaan oo kale in la siiyo mudan kuwa waxaa jira dhalinyaro ah oo dhagool ah ama indhoolo ah laakiin oo socon karo iskuulaad inay helaan codsi badan way iisoo jeediyeen waxaan halkan oo gudbinaya anigana codsigooda iyo dhibaatooyinkooda iyo cabashadooda wasaarad ay quseeyso gaar ahaan koonfur galbeed wasaaradda haweenka waa u sheegayaa warbixintaasi cid allaale ciddii dadkaas masaakiinta ah oo dacda daran oo tabarta daran oo cabashooyinkooda iyo nucmadooda anaga aan fiirsan la'na cid allaale ciddii gurmad u fidin karto curyaanadaas oo iyo haweenkaas oo dhibaataysan markay qoryaha iyo xaawada iyo coos gurashada ay aadaan jidka lagu soo qufsanaayo waxa la'aanta ay hayso dadkaas in oo wasaaradda ay quseyso inay kasoo jawaabto qoysaskan naafaha ah ayaana awoodin inay shaqaystaan si ay noloshooda u maareeyaan waxayna ay dalbadeen in gargaar deg deg ah loo fidiyo curyaaman baan nahay dumar iyo ragba isugu jiraiyo caruur macala dhoweelayaal haddii aan nahay muwaadin dalka u dhasho shabeellada hoose ku nool oo curyaamankee maanta annagaa dhibaataysan oo dhibaata ayna saaran tahay waan shaqaysan karin shaqa ma aadno waa naafaan nahay indhaha laleeyahay habarti curyaan waa ilmooley meel bay fadhisaa kii dhagoole meel buu fadhiyaa odiin dhowl hoo duqaad arka habaran gabalan oho waxaad arkaysaa ilmaba aan haysanin intaasoo u jirtoon daawo aan helin oo nolol aan helin oon helin caafimaad aan helin oon helaynan qudurduruli ku noolaan aan helin samafal badanna gobolka uu marba waliba ka baco ka socdo maamulkeenna waxaan ku codsanaynaa weliba maamulkeenna degmada il gaar ahaan ina nooga eego naloola socdo curyaamanka xaafadaha la galo tood loo soo wada qoro xaquuqdaana meel la saaro koonfur galbeed maamulka waxaa cosigaynaha ka codsanaynaa dhowr maraa waxaa u dirsanay codsi aa u dirsanay codsigaayna waa kala nahay waxaa rabnaa anugu seminaari badan oo lugalaado marko manoo la siiyo dadkii curyaamanka le aanu dhahaa dadka ayay kale isku jeejeesayaenwaxoo seminaarkooda ayay ka qaataan anagana macnaha manool aqoonsana dad saa ehanaa maxamed cabdiduc isane som news tv magaalada markaa